haddaba haddii maraykanka weerar toosa ugu qaado wadanka iiraan maxaa dhici karaa midda koowaad in maraykanka si toosa weerar ugu qaado xarumaha nucliyeerka iiraan in maraykanka isra'iil uu ka kaalmeeyo dhanka mukhaabaraadka ama wax walba oo baahay ay u qabaan si ay u burburiyaan xarumaha nukliyeerka iiraan inuu markaasi ka kaalmeeyo israiil midda saddexaad waxay tahay in israiil si toosa weerar ugu qaado wadankan iiraan iyada in maraykanka iyo israa-il ay ka shaqeeyaan sidii ciidamada wadankaasi iiraan ay afgembi ugu samayn lahaayeen nidaamka ka jira waddankaasi iiraan middaasi oo washington dhaqaalo badan ay ku bixinayso ama ku bixin doonto ayaa la leeyahay sida ay u suurtageli lahayd asalaamu calaykum kulanti wanaagsan iyadoo xaaladda gobolka bariga dhexe maalinba maalinka ka dambeysa ay aada usii xumaaneyso ayaa haddana mas-uuliyiinta wadamada reer galbeedka iyo mareykanka waxay aada u daneynayaan in laga hortago nidaamka ama barnaamijka nucliyeerka iiraan maraykanka ayaa wuxuu aada ugu walaacsan yahay in iran ay weerar toos ay ku qaado ee xagga nucliyerka isra-eil middaasi oo markaasi maraykanka uu aada ugu walaacsan yahay in xaalada juquraafiga gobolka hambariga dhexe xaaladda amniga iyo midka dhaqaalaha wax weyn iska bedeli doono haddii iraan ay adeegsato hubkeeda nucliyarka haddaba maraykanka weligiisba wuxuu ahaa mid markaasi danaynayay in uu ka hortago barnaamijka nucliyarka tusaale ahaan sanadkii labada kun iyo sagaakii xiligii brack obama wuxuu maraykanka u go'aansaday in weerar toosa uu ku qaado xarumaha nucliyeerka iraan laakiintaa bedelkeeda haddana waxay soo jeediyeen in yacni mukaabaraadka israel loo maro in ay burburiyaan xarumahaasi nucliyeerka iiraan ay ku leeyihiin oo maraykanka uu ka fogaado in si toosa weerar ugu qaado xarumaha nucliyeerka iiraan haddaba waxaa taagan su-aal jahwareer ah muxuu maraykanka uu ku samayn doonaa iiraan muddo afartan sano ah ayay su-aashaasi ay taagantahay muddadaasina iraan waxay ka hortaagnayd maraykanka danaha uu ka leeyahay gobolkan bariga dhexe markii uu dhashay kacaankii ilaalada waddankaasi iraan hogaamiyyaasha iiraan waxay sheegeen cadowga koowaad iiraan ay leeyihiin inuu yahay maraykanka midkaasi oo ka hortaagan amnigooda iyo jiritaankooda iyo taariikhdoodaba sidaasi oo kale laamaha amniga maraykanka iyagana waxay mar walba ay sheegaan in iraan ay tahay midda ka hortaagan arrimaha istaraatiijiyadda ee gobolka bariga dhexe ay ka leeyihiin maraykanka haddaba muddadaas aadka u dheer iiraan waxay ka faa'iideysanaysay khaladaadka maraykanka uu gobolka uu ka galayo gaar ahaan duulaankii uu ku qaaday ciraaq iyo sidaasi oo kale waddanka afghanistan ee muddada labaatanka sano uu weerarka uu ku hayay labadaas dal sababtoo ah iiraan waxay aragtay fursad qaali ah suniyiintii inay danaynayaan in weerar lagu qaado waddanka ciraaq si markaasi looga horleexiyo saadam xuseen oo laf dhuun gasho ku noqday wadamadan khaliijka iyo awooddooda sidaas darteedna iiraan waxay heshay fursad ay markaasi ay ku kobciso hubkeeda nucliyeerka maraykankana uuugu jeysto waa qaladaadkii maraykanka oo gobolkan bariga dhexe uu ka galay sidaasi oo kalena iiraan ay ka faaiidaysatay tan iyo labada kun iyo toddobadii sirdoomka maraykanka waxa ay soo warinayeen in barnaamijka nucliyerka iiraan uu aada usii kobcayo waana tan keentay labada kun iyo sagaalkii xiligii brack obama oo brack obama amar ku bixiyey in weerar toosa lagu qaado xarumaha nucliyerka iiraan laakiin haddana mas-uuliyiinta maraykanka qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in yacni arinkaasi loo wakiisho wakiilka gobolka bariga dhexe maraykanka u jooga oo ah israel in israel ay iyada weerar toos ay ku qaado muddadaas afartanka sano ay maraykanka israel sidaas isaga dawo meereenayeen ayaa waxa uu waaga uu ku beriyey kowdii bishii octoobar aa un aaaaanoo bishaan haddaaynu ku jirno markii iraan ay weerarka balastigada ay kusoo qaaday dhanka isra'iil gaar ahaan talaabiib oo talaabiib xarumo badan oo sirdoonka iyo milatariga isra'iil e la ay lahaayeen io sidaasoo kale diyaarada ay lahaayeen isra'eil dhulka ay dhigtay iiraan waaga ayaa ku baryay iiraan oo sheegtay in gantaaladaasi ay ugu jawaabaysay shirqoolkii lagu qaarijiyey gudaha wadankaasi iiraan ismaaciil haniye soddon iyo kowdii bishii julaay iyo sidaasi oo kale todobaabaatankii september ee lagu qaarijiyey xasan nasrullah gudaha wadankaasi lubnaan gaar ahaan caasimada bayruud haddaba maxay tahay qorshaha maraykanka israel ay doonayaan weerarka ka dhanka ah dhanka iiraan maraykanka run ahaantii isaga ma doonayo inuu si toosa dagaalkan ugu qayb qaato laakiin wuxuu qorsheynayaa wakiilkiisa gobolkan bariga dhexe oo isra-iil ah in iyada duulaankaas ay qaado maalmihii ugu dambeeyey waxayna arkaynay in biden iyo netanyahu ay wada hadlayeen sidaasi oo kalena la qorshaynayo sidii markaasi iiraan meelaha laga duqaynayo maraykanka go-aan uu ka gaaraeyay inkastoo maraykanka haddana uu iska dhigayay in mar walba uu beri uu ka yahay waxa israa-il iyada ay samaynayso sidaasi oo kale qorshaa hadda socda ee maraykanka uu aada ugu fogaanaya waxaa ka mid ah dhaleeceyn caalami ah in maraykanka uu kala kulmo burburinta barnaamijka nucliyeerka iiraan sidaas oo kale maraykanka wuxuu aada ugu fogaanayaa in iraan ay u aragto in isaga weerarkaasi si toosa uuugu soo milmay taa beddelkeedana hadda wuxuu qorsheynayaa ama uu gadaal uu ka reixayaa isra-el uu leeyahay weerar ku qaad xarumaha nucliyeerka ama yacni meelo kalooo muhiim u ah wadankaasi iiraan majacashaa barashada qur-aanka kariimka iyo culumtiisa hab casriga onlinea adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hadaba dugsiga casriga ah ee maka islaamic online waxaad ka baran kartaa qur-aanka kariimka higaada luqada carabiga iyo culumta shareecada isqorisdu ay socotaa fadlan horowgaadh wixii faah-faahina nagala soo xidayaedhanka kalena maraykanka wuxuu aada u danaynayaa in iiraan laga reebo quwadaha adduunka ee tartanka ku jira quwadahana adduunka tartan ku jira xagga nucliyeerka xagga ciidamada xagga tikhnolojiyadda in laga reebo ayuu rabaa liiska dhan in laga reebo isagoo markaasi mar walba yacni adeegsanaya isra-el sidaasi oo kale qorshaha maalmihii ugu dambeeyey ee maraykanka israa-il ay wadeen waxay ahayd in xiriirka ka dhexeeya iiraan iyo sidaasi oo kale shiinaha in la gooyo maadaama shiinaha xiriir wanaagsan uu la leeyahay iiraan oo shidaalka ugu badan boqolkiiba sagaahan loo dhoofiyo wadankaasi shiinaha sidaasi oo kalena kobaca dhanka dhaqaalaha shiinaha markaasi la cuuriyaamiyo maadaama iraan ay ku biirtay ururka iskaashiga loo yaqaano shangahay sidaas darteed qorsheyaal badan ayuu maraykanka ka leeyahay in lagu dhibaateeyo iiraan dagaalka la sheegayo ama duulaanka la sheegayo in israaiil ay ku qaadi doonto dhanka iraana awoodaha iiraan goorma ayay soo baxday goorma ayuu maraykanka walaaciisii aada iyo aada usii kordhay markii uu bilowday dagaalka wadankan ukraine waxaa la arkay in iraan ay awood u leedahay dhanka tiknolojiyada dhanka ciidamada in ay weli awoodeeda a banankay taallo oo weli ay ka iibinayso wadankan ruushka diyaaradaha aan aanan duuliyaha lahayn oo kaligood isqarxinaya sidaasi oo kale weli ay ka iibinayso wadankan ruushka gantaalada balastikadaah marka maraykanka waagi ayaa ku baryay isra-el iyada laf ahaanteeda waaga ayaa ku baryay maadaama ay arkayaan in yani iraan ay awood u leedahay weli inay farsamayso hubka tiknolojiyadda casriga ah waana tan keenaysa marka hadda maalmihii ugu dambeeyey oo maalinkii shalay ay ugu dambeysay oo talaadaa ahayd inay ka faqayeen bidan iyo sidaasi oo kale netanyahu xagga teleefoonada ay kaga wada hadleen sidii weerar loogu qaadi lahaa dhanka iiraan iyo meelaha weerarka loogu qaadi lahaa haddaba haddii maraykanka weerar toosa ugu qaado wadanka iiraan maxaa dhici kara cilmi baarist ay samaysay xarunta cilmi baarista loo yaqaan brooken study oo ay qoreen lix qof oo maraykan ah ayaa waxay qabaan <simitation> sagaal aragti sagaalkaas aragti afar ka mid a ayaa ah kuwa ugu xiisaha badan <simitation> suurtagalkana ah inay dhacdo midda koowaad in maraykanka si toosa weerar ugu qaado xarumaha nucliyeerka iiraan waa midda kowaad midda labaad waxay tahay in maraykanka isra-eil uu ka kaalmeeyo dhanka mukhaabaraadka ama wax walba oo baahi ay u qabaan si ay u burburiyaan xarumaha nucliyeerka iraan inuu markaasi ka kaalmeeyo israiil waa qodobka labaad qodobka labaad oo ah in maraykanka uu ka kaalmeeyo israil yacni burburinta ama sidii ay u burburin lahaayeen nidaamka nucliyeerka iiraan iyagoo markaasi maraykanka ka kaalmeynaya isra-el wax walba oo ay baahi u qabaan dhanka mukhaabaraadka ama hubka midda saddexaad waxay tahay in israil si toosa weerar ugu qaado wadankan iraan iyada sidaas oo kalena caasimada yacni tehraan ay isra-iil ay u qabsato islamarkaana nidaamka jira ee hadda ka jira ilaalada kacaanka iiraan ee cali kumeyni u hogaaminayo meesha laga saaro waa arinka yacni saddexaad ee dadkan khubarada ay sheegayaan in israiil weerar toos ay ku qaado dhanka iiraan sidaas oo kalena caasimadda tahraan ay qabsato kadibna nidaamka ka jira waddankaasi iiraan in la burburiyo maraykankana uu gacan uu ku siiyo isra-iil qodobka afraad ee cilmi baarista ay sheegayso waxay tahay in maraykanka io israail ay ka shaqeeyaan sidii ciidamada wadankaasi iiraan ay afgembi ugu samayn lahaayeen nidaamka ka jira waddankaasi iiraan midaasi oo so, washington dhaqaalo badan ay ku bixinayso ama ku bixin doonto ayaa laleeyahay sida ay u suurtageli lahayd taasi run ahaantii waa mid suurtagal ah maadaama aan la soconno in sirdoonka israel ay aada ugu dhexmilmeen gobolkan bariga dhexe gaar ahaan lubnaan iyo sidaaso kale een gudaha wadankaasi iraan marka yani waxaa la leeyahay aragti waxaa jirta washington iyo talaabiib ay qorshaynayaan in taheraan yani militarigeeda ay ka shaqeeyaan sidii nidaamkii dnidaamka ka jira wadankaasi iran yacnii loo afgembin lahaa waana arinka markaasi maraykanka hadda qorshaha socda ay doonayaan in afgembi uu ka dhaco wadankaasi iran waxaan la socnaa labada kun shan iyo tobankii madaxweyne brack obama wuxuu heshiis uu la gaaray arin diblomaasiyad uu kala gaaray xagga arimaha nucleyer-a ee nidaamka ka jira wadankaasi iiraan laakiin labada kunideed io tobankii heshiiskii maraykanka iiran u dhaxeeyey waxaa burburiyey donald trump si markaasi xaaladdii horey u jirtay yacni uu dib usoo celiyo marka run ahaantii maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga walaacsanaa in maraykanka dagaalkan si toosa usoo geli doono ama markaasi uu ka baaqsan doono isra'iilna habeen iyo maalinba waxay iiraan ay ku xuux siinaysaa in saacadaha soo socda weerar ay ku qaadi doonto xarumaheyda nucleyerka ama ay weerar ku qaadi doonto xarumada ee istaraatiijigu ah ciidamada wadankaasi iiraan ama la qaarajin doono hogaamiyaha ugu sareeya wadankaasi iraan cali khumeyni insha allah arinkan wixii ka soo kora iyo falanqaymaha caalamiga ahna dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa ma jacsha a barashada qur-aanka kariimka iyo culumtiisa hab casriga onlinea adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada haddaba dugsiga casriga ah ee maka islaamic online waxaad ka baran kartaa qur-aanka kariimka higaadda luqadda carabiga iyo culumta shareecada isqorisdu ay socotaa fadlan horow gaadh wixii faah-faahina nagala soo xidiy balaas laba shan laba lix saddex afar todoatodoa sagaalshan lix eber